baadkan kana waxaa la dhahaa outermost shell. Outermost shell. Iyo bu'dan xaggaana waxaa la dhahaa nucleus. Masaafada u dhaxaysa waxaa la dhahaa marka atomic size. Tawana baxday. bismillahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan maalin qurux badan wakht walbo ay kuu tahay waxaan ku leeyahay ku ahaado wakhti aad aad u faraxsan tahay halkan waa akram online college anigana waxaan ahay bakar maxaa cabdulla ustaad sunaami waan rajaynayaa inaad caafimaad qabto haatan oo muuqaalkan aad daawanayso ilaahay xamdigii aniga waan caafimaad qabaa marka laga tago in hergabka hadda uu iga sii tagayo meelahan nabar yaro iga yaalana inay uu sii baaba'ayo inta xanuunsan ilaahay ha caafiyo waa maadada chemistry fasalka form 2 chabtarkiisii koowaad waxaan qaadanaynaa caawa qaybteenii ugu dambeysay hadduu eeg weyne ogolaado waan ku jeclahay waan rajaynayaa inaad iga jawaabi doonto aad adeen dhahi doontaan ku jeclahay sidoo kale adigoo muuqaalka like saaraya waxaan ka soo hadalnay xalay macashirkeenii ugu dambeeyey waxaan soo qaadanay wax la yidhaahdo main shell notation waxaan soo qaadanay qormada shell main shellka la yidhaahdo caawa waxaan ka hadli doonaa insha allah waxa la yidhaahdo trends in properties of periodic table waxaan ka hadli doonaa saddexleyda sifadeeda saddexleyda oo ku jirta sifooyinka kalka tusaha saddexleyda sifooyinka ku jira kalka tusaha oo ku xusan beejka 21aad ee buugga manhajka cusub wuxuu leeyahay waxaa jira habab badan oo kala duwan oo baaritaan loo sameeyo oo loo baaro sifooyinka curiyaasha ay leeyihiin curiyaashaas oo ku jira kalka tusaha ama ku jira periodic table-ka wuxuu leeyahay to be periodic means macnaha ayna ingliishka waan ka heshiina iska dhaafno soomaaliya keliya akhrino wuxuu leeyahay marka periodic ahaanshuhu macnaheedu waxay tahay in uu jiro meerto soo laalaabanaysa ama hanaan soo laalaabanaya kalka tusaha gudihiisa waxaa jiruu leeyahay tiro sifooyin duleed oo badan ayaa jira tiro sifooyin duleed ayaa jira kuwaas oo ah sida saddexleyda oo kale tanana micnaheeda waxay tahay mar walbo aad gruubka ka tagto ama aad dhaafto kalka waxaad arki doontaa in sifadu ay isbedelayso jihada guud aad iska bedelayso mar walba gruub aad ka tagto aad period sii dhaafto waxaad ogaanaysaa buu ku yidhi in sifadu ay isbedelaysad ogaanaysaa sifaada curiyayaashu way isbedelayaan ama isbedelka sifaada curiyayaasha waa oo ahaaday hab la saadaalin karo waxay ahaadeen hab la saadaalin karo mar walba oo aad ka dhaqaaqdo kalka tusaha waxaa jira kala duwanaansho systematic ah oo lagu magacaabo periodic trends trendisku ama saddexleydu waxaa loo cabiraa laba nooc oo ah in gruubka hoos looga soo dego ama in kalka la dhaafo wuxuu leeyahay qaar ka mid ah sifooyinka ay leeyihiin periodic trendiska waxaa ka mid ah kow atomic radius waxaa ka mid ah ionization energy waxaa ka mid ah electron affinity waxaa ka mid ah electronegativity waxaa ka mid ah non-metallic character
هذا بيج كلابي لا باتناد إيمان ككوات وحاكو خارن أتوميك سايز أما واحد هذا أتوميك راديوس أتوميك سايز أما أتوميك راديوس حاله هذا أتوميك سايز كا أما أتوميك راديوس كا وحاله هذا the distance between the nucleus حواي حواي was the distance between the nucleus ومسافة ودحيسة بؤذة أتمك ومسافة ودحيسة بؤذة أتمك إيوه outermost shell and the outermost shell and the outermost shell كان أحد هذا مركا atomic size بالي هذا حال هذا atomic size atomic size كان حوالي حكاد لا يا وحنا قلنا أتوم كا أتوم كان إنه ليه هاي بو نوكليوس أوليه مسافة مركا أود حيسة شيل دمبات كان أحد هذا outermost shell outermost shell iyo buudan xagaan waxa la dhaha nucleus masafada u dhaxeysa waxa la dhaha marka atomic size buudan marka faraaqada u dhaxeysa buuda iyo shell dambaadka marna waxay sameeyneysa way ziyadeysa oo marna way fogaaneysa marna way yaraaneysa waxay ku xiran tahay marka waxay ku xiran tahay hadba xaaladda uu wajahayo xaaladda uu wajahayo ma aragtaayo in atomka ay ku xaran tahay tusaale ahaan hadii number of shells ka ay bataan hadii number of shells ka ay bataan masafada u dhaxeysa buuda ee outermost shell ka way balaaranaysa tusaale hadaan soo qaadano 19 oo potassium ah iyo sodium oo 11 la soo qaadano oo aan ku sameeyo atom configuration oo aan iraano shell koowaad oo kale waxa galaysa labo shellka labaadna aan gelino sideed shellka saddexaadna saan waxa gashay marka hadda waxaan haynaa 10 hala iga dhiman 11 inta marka waxaa taala buuda outermost shellka waa kana hadda marka maxaa dhacay masafadii u dhaxeysay atomic size-ka masafadii u dhaxeysay shell dambaadka iyo buuda way ziyadeen waay outermost shell-ka hadduu mar ziyaado masafadii way ziyadeysaa ka warna hadii ay tahay ka warna hydrogen oo kale hydrogen waxaan naqaanaa waa iska wan soo maa haddaan ku sameyno hydrogen waa kana fiiri hydrogen oo kale maxaa dhaceyso outermost shell-kii waa kana shell ugu dambeeya waa shell dambaadka buudina waatana masaafo waxa u dhacas aad yar marka fiiri labadaa marka isku fiirisa marka fiiri labadaa isku fiiri kanna outer most shell ka waa fogaaday kanna outer most shell ka iyo buuda way isku dhawiyeen marka masaafada u dhaxeysa buuda iyo shell dambaadka waxaa loo yaqaanaa atomic size ama atomic radius I think I found it way intaas marka wuxuu leeyahay number of shells markii number of shells uu ziyaado masaafada u dhaxeysa outermost shell-ka iyo buuda way ziyaadeysaa buu yiri tanina waxaa ka dhalanaysa inay ziyaad ku yimaado atomka size-kiisa ad atomkan fiirso uu u weyn yahay atomkanna fiirso uu yahay completely different ayay u kala duwan yihiin waaye ionization energy aan tagno marka wax bayan ku sii dheeraani meeshaas waxaan lahaa fikir guud ka baxaan qadib aan ka socono ionization energy waa maxay ionization energy gaas la fiirino ionization energy isaga waxa waaye waa is the energy required waa tamarta loo baahanayo to remove si loo saaro maxaa la saarayaa an electrode
markaan fahmaysaa oo faroo laga saaro an atom of an element. Yeah? An atom of the element of the measure of the element in the gaseous state. In the gaseous state. Feel marka. Ionization energy waxaa la yiri waa tamarta loo baahanayo si loo bixiyo electron. Electron si looga bixiyo atomka uriye. Yes, Ustad, what is the difference between the element and the atom? Atom waxaa la dhahaa waa waxa ugu yar ee curiye uu ka kooban yahay. Waxaan ku qaadan doonaa insha allah form wanka jabtarkiisa afaraad insha allah atomic size and molecule aldhaha aan ku qaadan doonaa atom maxaa ldhaha element maxaa ldhaha. Okay, marka waxaan dhehnaa ionization energy waxaa la yidhaahdaa tamarta loo baahan yahay in la saaro electron. Waxaa laga saarayaa marka atomaa laga saarayaa, atomka curiyaha laga saarayaa, atomkaasna wuxuu ku jiraa xaalad neef ah buu ku jiraa. Markaasu wuxuu yidhi ionization energy-ga hoos buu u dhacayaa buu yidhi, gruubka hoos buu ugu dhacayaa. Sababtu maxay tahay buu yidhi, sababtu wuxuu ku soo weeyey tirada shalka ayaa ziyaadaysa buu yidhi. Tirada shalka ee ziyaadaysa si dhammaystiran u ziyaadaysa waxaa ka dhalanaya buu yidhi in ay ziyaado masaafada u dhexaysa elektroonka ugu dambeeya iyo weliba bu'da. Sidaa daraaddeeda tamar yar ayaa loo baahanayaa si loo saaro valence elektroonka. Si lamid ah buu yidhi ionization energy-gu wuu ziyaadayaa buu yidhi mar walba aan ka tagno dhinaca bidixda ah oo aan aadno dhinaca midigta ah. Sababtu maxay tahay buu yidhi, sababtu waxay tahay buu yidhi number of protons-ka ama the nuclear charge number of protons-ka ayaa ziyaadaya buu yidhi. Wuxuu la ziyaadayaa buu yidhi tiro la mid ah tirada shalka ayuu la ziyaadaya. Tanina waxay dhalanaysaa buu yidhi inay adkaato in la saaro electronka, in la saaro valence electronka, in la saaro. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay marka tamar badan baa loo baahan yahay si loo saaro electronkaasi. Tamar badan ayaa loo baahan yahay si loo saaro electronkaas. Marka ionization energy waad la fahansaa rajaynayo qaybta waxaa waaya in electron la saaro, atomka laga saaro, atomka oo curiyaha kaasin uu ku jiro xaalad neefa uu ku jiro. Marna wuu ziyaadayaa buu yidhi, marna wuu nusqaamayaa. Wuu nusqaamayaa mar walba ay ziyaado masaafada u dhexaysa maaragtaayo buuda iyo valence electronka. Valence electron waxaa la yidhahdaa electronka dambaadka galaya, electronka shell dambaadka galaayo ayaa la yidhahdaa. Kana waxaa la yidhahdaa valence electron baa la yidhahdaa, kan shell dambaadka galaya ayaa la yidhahdaa. Marka markuu valence electronka uu ziyaado, yacni haddii la sameeyo electron configuration, shell dambaadka haddii uu ziyaado electronka galaayo waxaa ku imaanayo ionization energy-ga wuu yaraanayaa, sababtoo ah in la saaro electronkaas way fududahay, in la saaro way fududahay. Laakiin haddii number of shellkii ugu hoos dhac ku imaado oo masaafadii soo yaraato waxaa loo baahan yahay tamar aada u weyn si loo saaro. Halkaas isaga keenanaa insha allah dhamma yaan jeclaa, laakiin muuqaalka xoogaa dheeraanayo electron affinity iyo negativity iyo metallic and non-metallic I try inaan muuqaalka ay kusoo gabagabeyn insha allah wabillahi tawfiiq. Waankaaga mahadcelinaya daawashadaada, waan rajaynayaa in muuqaalka habeen dambe xiga aad daawan doonto. Thank you.